هذوين كان هاي وحاك شو كرديي أو داست مكروني البلاد داست فينو هروجتي بريز وسمتي رايس فيجيتيريان فيش كي وتو مكروني تشيكن سلداتة انت شو شو كرديي باباي الشيغ عجرو فولاتا عجرو خرا عجرو لينانان عجرو عمب عجرو عنوني عجرو عبيتان هذا وحال كاسا عشاد هبينكي فاملياري بيغر اما لارج بيغر بيغرو شوارموين ايش سلداته سوقاري تشيكن سوقار او تشيكن ايه فيش او سوقار ايه جباتكي واتو تاس واتاس وعن ربا مركب بلشادة لان يرتقي وانده دينا اصوه نقضه وعن ربا عليكم دمان بلشادة بيس ايكو ايكو حرين شيف شيغو كو حرين شرفي كرامة اللي ديهين شيف شيغو ولالكي نواكنا شقا شرف له شحادة عيب له وراني وشيغي ان لشقيست الشقا وايه ولا ليال إلهي درت سان اسكو عاونو ان غرب استاغنا اس غرب استاغنو إلهي ان اسكو خيرنو وارد كنه انا ديعنو هويا هلا ديعو ابن هلا ديعو شقا شرف له ما انت حارو ان اني شيغو ان خيبتي حق وهبينكي خيبتي قلدك ان واتنا مالنتي ان ساكي لا حدرت انا شقينينا حلا وا شقينيني الى حدنا بولشدا ان شقينينا وحارمنا هرمر وحارمنا ان ان إلهي ايدنك سبحانه ان هرمر غارو دانيرتو وحان غرب قبا كرنا غرب قبطو marka meeshaan waxa rawa galabti inaan ka sheego qadada bulshadii mootada laba ahaayeen hal mooto ku soo dir saddex ka soo dhigay delivery go fududaday dadka jiimka aado qamadi iyo costo iyo ukunti ya jiro ee dadka jiimka aado spinach iyo qamadi ya jiro dadka jiimka aado breeze iyo haajir spinach haajirto egg shake mooski wato batata macaan wato ee mid kala rabaa inaan bulshada u sheego taas waa taas dhanka kale oo ma taqaana dadka dhala qadada caadiga ah cuno waxa jirta baas macaroni dheer balbalaar chicken ajro fish ajro fish grill ajro chicken grill ajro ayadoo chicken suqaar ajirto ee sheef sheego soo wac furwaal ever hal konton sideetan adiga anigana waa qanca adigana waa ku qancinaya meeshan waxa u jooga ina aan na shaqeesto dhiirigelin ii noqotaan idinkana dhiirigelin ii noqdo inta xumada watan ilaahay xumadaha ka soo reebto cada ofra jiro konton dool ku cun neef leila adduunka kala joogo waxay dheheni oo sheer ma banaan yahay marka banaan aanaa og soonkana waa furunta soddonka beri aniga waxaan u furnaa doonaa ofarka jimca beriya jiro dad badana haya oo beri jimcada ofra jiro konton dool ku cun neef leila 12 ha friisa 12 xabo ukuna fishki chickenti moski shinigi saladki ku cun sheef afarka waayo hooyada kaga faraxso waalidka ka faraxso waxaana dhameyn waxaana qiimo leh taas waa taas waa shinay aniga qado walba aan bixiyo waxaa la socdo cabbage iyo simirsan basal karooto adoo qudaar gooni ah malaaygeenu waxa waa ilaaha dukuroonya waa gooni asagana sidee waxyaalaha oo hadda aan u sameyno sida griilaha iyo xamar laga sameeyo ma ku sameeyo waxaan ku dadaalaa waxyaalaha waxaas ka bedelana mar walba sameeyo taas waa taas qadooyinka ahay waxaa ku soo kordhiyay oo baasta macaroni balbalaar baasta fino horay u jirtay bariis usmati rice vegetarian fish ki wato macaroni chicken saldate ah inta soo soo kordhine babaay sheega jiro furlaata jirto qara jiro liinanaan jiro cambe jiro canuuni jiro cabitaanada waa halkaasa cashada habeenkii familiari burger ama large burger beegaro shuwaarmooyin ayash saldate ah suqaar iyo chicken suqaar oo chicken ah fish oo suqaar ah jabaatigi wato taas waa taas waxaan rabaa marka bulshada dhalinyarta iyo waanadeed inaan u soo noqdo waxaan rabaa inaan ii sheego walaalayaal in la shaqeysto sharafta leedahan ii sheega fiiri hooyo $10 ii soo tuur ma soconayso hooyada adig ku dhashaxtaa walaa way dhigsanay abuu $3 meesa $3 meesa adig su-aala weydiismo abuu $2 makugu jirtaa tiri su-aashaada jawaabteeda waxay u badan tahay negative wallahi xaqaa kushaa su-aashaada jawaabteeda abuu $2 makugu jirtaa maya ay u badanay adiga marka duu oo daa waa 50-50 waa bax adiga baxaraa ku jirtaa adiga qofka waxa weydiisma ka heli doontaa iyo maxaa ku gelinaya walaalayaal haddaan ii sheega barnaamijshaan ii soo bandhigo hore hadda waan igu soo celinaa lambar 4 boos cabitaana ka banaan cabitaan waa lagu dhib qabaa cabitaan lambar 4 anaa ku shaqaysto cabitaan tabar muu helo
ñaani ibriis iyo baastan kariya hadan u jeesto laba faras qofkii fuula waa ku dhibaato way inaan la faa'iido raba abitaan waxa nooga horeey dabka shaqaalaha nooga horeey lambar 4 ilaa saxaf ilaa siyeeri dhaxdooda abitaan male walaal awlaah lugu leh soo sameeso wax walba ku soo xir qarashka ka galay xafiirin waxa ka faa'iido doonti fiiri lambar 4 imaa meesha dhigta tadi laga kici ka jiido meel kale dhigo lagu soo yeeyo baalka designka dhismaha ana ka caawinayo walaal lambar 4 boos cabitaana ka banaan walaal shaqeyso saasan isku ognahay in la shaqeysto dhulka iska qaado mar walba ne shaqadaada mar walba ne shaqadaada subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim يا اللهم صل سيدنا محمد وعلى علي وصحبه وسلم حديث كجيرين واخ كو كلا سكناي مله حديثن هويو كجيرين واخ كو كلا سكناي مله ابا ديس كجيرين واخ كو كلا سكناي مله اي اهلك عذريال ابتيال اي دوين كو هويو وخي قرا حريري جتا حريري وخيره قاران كنع كديب وخيره هور اسو صلاه ده لدكتو الله هل اسكو خيره هل شقيستو ماشيسن واي برانجي انتن واي برانجي mootooyin way socdaan waxa socdaan shaqo yar ay ka soo bilaawdeen mid kalena waan ii sheegaa $10 meel gili 15 ay ku noqonay 10 ka meesha gili 5 markay soo fuushay iimaanka ku galay 5 markay soo fuushay iimaanka ku galay 5 taas hayasin bari 10 ay noqonay 10 iyo 20 koray u soconay baasha horan waa kugu sheegay $1 steel gadaal muxuu ka wataa dollar $1 bill steel dollar way half a dollar steel dollar way hayasin shaqeeyso sharaf iyo karaamo tankii soo dhawaada ilaahay hani karaameeyo hala shaqeeyo